بسم الله الرحمن الرحيم. وحن ان شاء الله استمعت هنا هلكن الكلو وداغو برنامج اللي راه جوجل ترانسليت. برنامج كاسي والله استمعه ترجمه ده اما اسكو ترجمه ده اسكو بدلي ده لغتها او لغتها دونت كو فضاين كرينا ان كو هذا شو اما ادو ترجمه تبع ان لغتها غير نص استعمال دونتها لان لغتها دونتو اي ادو ترجمه كرتا او كو ترجمه او كو فسريا. برنامجكاسي لغته inaga caawin karaa weliba dadkeena qurbaha jooga ama qofkii luqadaha u baahanba, waana laga baran karaa dabcan luqadaha. Waad isticmaali kartaa qoraal ahaanna waad adeegsan kartaa, cod ahaanna waad adeegsan kartaa. Marka barnaamijka waxaad tagi doontaa Play Store-ka, waxaad ku qori doontaa Google Translate baad ku qori doontaa. Marka barnaamijku wii soo dhigay, ani open buu leeyahay, laakiin haddaad download gareyso dabeedna marka dambe open dheh. Markaad open taraa, halkan waxaad ku qori kartaa luuqadaad garanaysid ku qoraysaa. Marka halkan laba luuqad bay inoogu qoran, halkaad saaraan English baa imika dooran, halka English baa inoo dooran, halkan kalena imika Carabic baa dooran. Markaad saaraan English kaas waa luuqadan garanay, Carabicna waa luuqadan doonayo inaa marka igu fasiro. Marka qoraal baa halkan ku qori karnaa, ama waxaad samayn kartaa codkaas halkaa yara calaamada yara codkaad codka yar baad ku dhufan kartaa si aad u duubto cod, dabeedna cod buu kugu turjumi doonaa. Haddaad qoraal ku qortana, qoraal buu kugu turjumi doonaa. Marka iminka tusaale ahaan waxaan idhi qof cusub baan la kulmay markaasaa waxaan idhi Carabic, marka qofku waa carabana Carabic ma garanaya, English ma laakiin garanaya. Markaasaa waxaan ku qoray hello, salaam waxaan qoray hello, what is your name baan qoray. Hello, what is your name? Isna Carabic wuxuu igu qoray xagga hoosta marxaban my smoke. Hita hadalkii haddaan doonayno inuu ku dhawaaqo aan odhan karnaa marxaban ma ismuka, marxaban ma ismuka, taasoo kale inoogu tirsi. Markaa wixii aan doonay waxaa doontaa ku qori kartaa, kelmad baad ku qori kartaa, waxaa doontaa ku qori kartaa, hadal dhan baad qori kartaa, sheeke dhan baad qori kartaa, adaaf macluumaad iska bixin karo menemis magacayga waxa la yidhaha saasaasa ismiyuu isna kugu qoraya saasoo kale. Marka waad u isticmaali kartaa qoraalkaasi, hadalna waad u isticmaali kartaa, hadalkiina halkan aad duubi kartaa kuley imika maadaama videogan aad duubay uu diidayaa. Laakiin markaan waxba duubin aado hadda hadalkiisa aad tiraahdo, isna hadalkiibuu kaa duubi, dabeedna qofkiibuu u turjumaya. Imika saaraan English baan garanayaa, waxaan doonaya inaan Chinese markaasi igu fasiro, dabeedna waxaan idhi Chinese. Marka ayaan doonaya English baan ku qoray, waxaan idhi saraan where is the cloth factory oo kalan saraan factory, where is the cloth factory, warshada dharku halkay ku taala baan idhi intaan Chinese tagay. Markaan ganacsadaan hoos soo shaqeysanayo, markaa isna wuu tirjumaya, wuxuu igu leeyahay China. China waxa okay, qoloo China garasay naawin kare. Markaa saasoo kale luuqadaa doonta halkan, luuqadaa doonta kugu fasiri karaa, luuqadii caalamka o dhan baa ku jira halkan. Kolley Soomaaligu wuu ku jiraa, laakiin Soomaaligu not update, aada looma horumarin maadaama dadkiisii Soomaalida de dadkaasi wada haysta yihiin, luuqadda aada loogama shaqeyn. Laakiin luuqadaha kale aada baa looga shaqeeyay, Ingiliishka iyo luuqadaha aan aada isticmaalo waxaa kamid ah Chinese-ka, Carabic-ga, Ingiliishka. Soomaali laftiisa waad qod qaran kartaa, imika tusaale ahaan waxaad dooratay Soomaali waa luuqadda aad afkaagi hooyo, waxaad doonaysaa inuu kugu tarjumo English. Tusaale ahaan waxaad af Soomaali ku qortay markaa magacaygu waa Axmed baad qortay, magacaygu waa Axmed. Magaca oo kale aad tusaale ahaan qortay, magacaygu waa Axmed, magaca my name is Axmed that name buu markaa waxba ka yar qaldan Soomaaliga mawte, what is your name buu markaa ayaa halkaa laga dhigi lahaa. Markaa Soomaali kulley waxba ka yar qalday, error baa ku jira. Laakiin luuqadda Ingiliishka iyo tusaale ahaan Carabic-ga iyo luuqadaha kale aada bu isugu bedelaa Soomaaliga, laakiin errors baa ku jira oo aada baan looga shaqeynin. Marka barnaamijkaasi luuqadaha laga bartaa, luuqaduhu isku turjumaa, wax badan buu ka caawin karaa runtii, wax badan buu ka caawin karaa. Markaa intaas waa tusaale yaroo aan intusay, laakiin idinka technology-ga wax badan ka yaqaane,
هذا سيب وتودان برنامجك إن واحد بدن كفهمتان بالغة يا ورنتي آد بانو استمع على مرة كقار يعني ما خلصانان وعربي آد وما في يعني استو عربي آخر سكيسي قرال كيسي ده عربي عن قرانا يو محاول بل لكن كما هل كان عربي هذا أنا أقول برنامج استعمالية لغة ده عربي آد بانو واحد لا وهي إنجليش ما نكو قرطة هل كان إنجليش ما ندورتها عربي يقول ترجماني لهذا تبين إنجليش ما نسكي قرطة وحن دونيو سلام حن قرطي How is your How's your situation today? And Saran. And Saran, I have been abroad these days. Saran, how's your situation today? Man, I have been abroad these days. Malma, dibedan ku yar magnaay. Intaasan marka Carabiga ku doonaya. Isna marka waxaan ku doonaya, sorry. Inta waxaan ku qoray English. وحن كدونا يا عربيك مركب وقاسنا يقرأ ساس سكر الصراحة كيف حالكم اليوم لقد كنت في الخارج هذه الأيام ساس سكر مركب لغة دي بيوت اسمع لغة ضد مركب أنا عربي إنجليش كايو كلا أنا أدرس استعمالا هذا كنا هديت باهدا ذو كل اللغة ده كلا يتهاي وحب ضم بقى عاون كرا okay مركب لكن وين أتقرن الصو اللغة ده عالم جامد كمدة أما عربي أتقرن الصو ama english at garas ama luqad horumarsan oo si fiican looga shaqeeyay garaso somali kulli errors ba ku jira ama cilada ku jira oo aad ugu ma turjumo inkasta oo dhe waxyaaba qaar ku turjumayo marka barnaamijkaas aan doonay maanta inaan la wadaago bal ka faa'iideysta hadii ilaahay raaxo